كورن من مغرسان عيدا كوا الله فصحيا عاوا مغران ساي اي سلا الشيغي صدح ذهبي نمو واسيدا وريي ادي اد لوو كلسون يحي وي شيغي صدح ذهبي نمو مركاي تاي عيدانكي ما تشيتو ريسيس با ايا و خورين سالي عيدانكا عاوا الله فصحيا بين ما عيدانكا عاوا الله فصحيا صدح ذهبي نمو وا 3 اوكلوك aan saddex dhaabeednimo waayo waxa laga shakisay yahay reerkii ba bari imanaya iyaguna ciidan keenaya marka reerkaasi badana aagagay ka dagaalamaan waa aragtay oo macnaha waa lagu fashilmaa aagaga laga dagaalamo ay reerkaasi ka dagaalamaan waa lagu fashilmaa marka ciidamada la fasaxaya aan sheegaya caawa waa QTD6 ama galhash ee loo yaqaan way aan wayo iyagu waxay yiraahdeen anagu meeshan ma si joogi karno meesha waa dhaxan weeyaan waxaan u jeed baan meesha u nimid u jeedkii baan qabsanaynaa aan oo waxa weeye meesha ciidamada waxa loo keenay in weeraraysmayaan in is difaacaan looma keenin waa been qofka yiraahda ciidanku way is difaacayaan baan miliya ka maqlay war meesha ciidanku way is difaacayaan soomaaysay waa la ogi meesha ciidan bay is difaacayay anagu difaac baan ku jirnaa iyo aan dhinaca ISIS-ina waa ka hormayay ayay cidda u soo gurmatay way horta intaan halka ka bixin bariyahan waa ogeydeyno anagu meesha ciidamada GTRC waxay u yimaadeen meesha inay reerkan difaacaan laakiin reerkani waxaabay noo arkaan niman cod ka raba inaan cod ka rabno ayay noo arkaan waxaan ilaa sheegtay media ka maqlay iyadoo la leeyahay naga guura iyo macnaha cod baa noo soo doonateen waxa noo caasa war ninka dhiiggiisa ku bixinaya ee adiga ku dagaalamay ee hooyada miskiinta ah iyo odayga reer miyiga difaacaya miyaa sidaa loo maagay loo caaya ay arrintaas uma qabato soomaad garan meesha hiil baa raggan keenay waxa weeye xabaday laabta u dhigayaan maaha inaad habeen walba magaraasa inta qolo soo furataan sidaa iyo sidaas ya difaaciya ciidanka ugu adaga meesha joogaaba waa ciidanka GTRC ciidanka ugu adaga waa kuwaas adiga riiraac baan arkay shaati isugu nahay waxaan arkay rag badan oo hadlayo lahaa oo waliba nimanka SSB oo macnaha leh in ka hin baa la dil gaaray in ka hin deegaanka isaga yimid meesha istab soo galay gaarigiisa waa la joojiyay waa diiday rasaas baa laga duriday saddex boor rasaas lagu riday anigu waxaan aaminsanahay in ka hin in magaalada la joojiyo saxbay arintu saxbay laakiin waa la siyaasadeeyay waxa laga dhigay in dhalinyartu iyagu ay ogaan iska rideen saas maayeen waxa weeye ciidamada GTRC meesha jooga adar meesha duco uma tagin inaanu difaacaan u tagin soomaadkan meesha anagu si joogimayne ciidanka caawa la fasaxay aniga ciidanka way si degdeg waliba taliya caaray iyo halka waxaan ka firayaa caare horta rag jabhadii waaweyneeda oo miisaanka culusa ayaa jooga war ciidanka la fasaxo alla fasaxo ciidanka dhaxanba meesha ka jirta dhaxanta ciidanka ayaa lagu dilin hala fasaxo waa la fasaxay ciidanka caawana la fasaxaya kuwanna waxaan sheegay meeshay ku soo horeynayaan taas galayaan maxagan kale goof maxagan kale magaraas shangeed maxagan kale miyeyle ma garan karno nobody knows qof garanaya ma jirto laakiin ciidankaas sida la sheegayo waa fasaxaya waayo ciidankan waxaa laga shakisan yahay haddii ciidankani ay dagaal qaadi waayaan hadday dagaal qaadi waayaan hadda u fiirso oy meesha sii joogaan waxaa laga cabsi qabaa in la israsaasaynayo waa la kala shakiyay sheekadii maxay ahaan jirtay sheekadi waa la kala shakiyay inay meesha ka dhacda laga baqanay cabdimudabana dhegeys hadalkiisa cabdimudab wuxuu sheegay dhegeysta socdo
عدي صو قشة النجو ولا هنا كاهين باصو قري ولا حنف باصو قري ما نقارن دب كم صارينا والله وحاني كم رين عار يرجع جنرالس كا هو يدب كم صار أوفرين واسوس هذا أوفرين إن أوفرين نو أي من يا وين هذا لو يعني جنرالك جنرالك أوفرين إن ما وين لوير نمكن جنرال لا ذا إنه وين لوير دي تاسو عما جنرالك إن عدل الله جهما وين لوير دي وايو موسى بنح كجتر ماشي إن كاهن إن ككل اللي راحوا إن مها حنف نمنو عازة أيها فتش كنا حوضا ماشي ده كير ربعين سكود لا لو عسكريو إن عسكرو ده عادي نويت كتير مركن طلع قاضي وين دنيمك إنفورميشن كبحنا إياه وأن ما كان أساس بيكون حشرة أنجو معارضة النهي عندنا كل حشرة ما شفت عندما ما تشيت رسيس ماشي للجيين ووضع معارض وحمو صبيحي لا سعودا ما شلو وين وديدين لكن نك غير أيام نيو حوجي إلا جوته ما جانا لكن رج باشرة ماشي على قصور أخطر صي مركا رج عسي وحكيش غين دوران إلا سكون لعب وارين تاس هدان مجرس وحل جب الدليل لبعات عيا ما شاكي من دونه قطب كان تاعتن كل عفو قطب هذا كلام كسوانية عبد المذوي هذا الكيس انت قطب بس ليش ليش نبض يعرض ورقة هن عين بحر كنتا ذلك الدليل ليش عين كيس عين وبدن وسامين بعض ليه رعي ما كوب باقي سحلي أنا كل هذا اللي النبض إن لقدر ما يو وحد علاده تاعن ما دام علاده أنا هبي لا تروح قول عندك قارين وحر كوب باقينا نبض أنا كوب باقينا وحوي ذاتك الشعب كا حول نقطها غنيها إن وحوي نبض جريان ما لا لا مش أي شو ما يكون كنا نبض أنا كوب باقينا لكن زي ما ممكن مسبيه وحوي دجال كأن كل شيء نو حتى نزول ما إن دجال كان يجوسن ما يولد شو هنا dagaal kan ku jirno ina meel biixi ee joogsan maayo uu soconaya inta uu ka tanaasulayo labda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkan uu duulaan ku yahay inta uu ka tanaasulayo dagaalkaas uu soconaya laakiinse waxaan ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baan ugu baaqaynaa waxa weeye maare way wada maqaysaa ninka suu noos ku baaqay landere way ma dadka qarbay ma nuu ciidama SSP ee mushaarka waxa ka qaataan dawladda ka qaataan magarad oo mushaarka dawladdaasiisa arun taa lama yaabani eeg mushaarka ka qaataan ba bayroolka dawladda barri uu taa lagu dalay wartaas maaha ma waxa la diiday yahay in iyo magaran saayay dadka la kusoo dhaxmaraan mushaarku waa haddii doona ka qaataan anigu mushaarkooda lama yaabanin ma diidanin laakiin dad muuse uu shaqeynaya oo muuse uu soo qortay oo ina kaay soo qortay waxaan saanan ugu diidan waxaan diidan oo kuwaas kuwa meesha magaran saayay saraakiisha meesha mushaarka ku qaadanaysa ku qaataa mushaarka sabab muusa iskale adigu mushaarka ma muusa ugu shaqeynaysa deegaankaaga baa la difaacayay hagaadaamada naga daaya iyo dhabar jabintan iyo balaayadan naga daaya ya ha waxa weeye ma waa muusa qortay deegaan qaar ciidama la qortay ku jirtay oo magaran saayay oo deegaanka ba deegaanka kale laga keenay anyway abdi madaw maqleysan waxa uu sheegay inuu musabbiixii uu dagaal kula jiro shacabkana wuxuu yiri nabad baan lahayna hadda waxa weey warniyo meesha wax badan ma rabayna ka hadlay wax badan baa horta ugu wagan wax badan ayaan ogaahay ma gaadiidka deeqayb waxa ba iska warn musaaladi warn qaybada musaalay gaadiidka soomaadkan marka gaariga iga degba la oranayaa okay anyway marka iyagu may waxay rabaan muuse yeena kaahin waxay rabaan qorshood waxa weeye waxay diidan yihiin ciidamadan ee jiitada siisa meesha jooga ma rabaan iyaga la naga guura sababtu waxa weeye waxay rabaan in laga soo guuro ee qorulugad oo qorulugad la qabsaday rabaan iyagu oo la qabsado magaran saashangeed inay ka soo yaacan bay rabaan niman kani inay qoruluhooda ka soo yaacaan shangeedna ka soo yaacaan ayay rabaan annagina waxaan meesha u joognaa inaan laga soo yaacino meesha aan difaacno oo aan joogno intay doorashada ku dhacayso waayo iminka wiiga doorashada ka harsan waxaa la rabaa in loo baneeyo ciidamada SSC si ay u qabsadaan hadhowna loo yiraahdo
dalki dagaal buu galay eebel baa magaranaysa ay laba sano lagu daraya dalka la xoreynaya wax noocaas wallahi saas ay rabaan wallahi imi ka hadal muuse meesha kaga tagno ya ciidamada inta de ku jirta iyaga ee iyagu ay qorteen deegaanka wal qabsanaya deegaanka wal qabsanaya waan ka soo yaacay anagu laa waxaan diidanahay inaan deegaanka la qabsano saan doorashada loo oran laba sano lagu darin magarad marka horta qodobkaas sirtaas ay jirtaa xugtaas way jirtaa waayo ciidankii mid baa dilacaynaya habeen walba ay taagan habeen walba magaranaysa ay weerkiisay ina maxaa magacis maxaa la in riir raamaha su'aal li weerkiisay ciidankayga jabinaysan maamuun waa weyn barki macmaanta ciidanka jabinaysan ciidanka waxu tarimaysan mid baan maqleeyay ciidanka garxajis waxa weeye waa 300 qof 300 ma adeer annagu ciidanka meesha aanu geeynay dhageysta dhageysta waa ciidan ku jeenay qaaran BKM shamshuuter qoriyaysta waan macas AK-siita kulaha hal qof oo AK-siita walaan ku jirin hal qof oo AK-siita kuma jiro annagu ma AK baan ku dagaalannaa wariya waxa weeye annagu hubka waa haysanaa waa la soo degnay hubka waa soo ibsannay hub casriya gaadiid casriya waxa soo dhamaaraysanaa AK meesha la yimaadeen waa sidaan u naano saan u leeyna weyn in aan dhowr qof dilnay raba oo meesha lagu kala yaaco marka waxa weeye ayar anagu aan ka horeyna dhagahan iska xiranay ay joogta ah iyo been joogta ah iyo habeen walba in la yiraahdo nimankaas waxa ay sameeyeen anagu ma qaadi karno Soomaadiga doorashada wiiga kaarsan horta meesha waa joogin wiiga doorashada kaarsan meesha waa joogin ahay way wiiga waa joognaa Soomaa ma yee macnaha dadku waxay leeyeen ma wiigaas u qora joogisan horta nimankan inaan difaacno doorasho iyo doorasho la'aanba waa wax sax ah hadii laga gardaray doorashada qora de magaraysa ay anaga horta meeshan cod baa laga rabaa iyo cod baa laga rabaa iyo waxas ma war waxa weeye anagu waxaan codna ka hada doonto muuse oo coday imikaan idii sheegay cod baa lagu dilaya cod baa laga rabaa nimankan cod baa u socdaan waxa way horta niyo abaalaanta noocana iska daaya waxaan arkay xaalad oo idinku caayaya laba inano meesha idinka difaaci jiray anuu runtaan ka hadlay xaalad waxaan arkay idinku caayaya ninkii loo jiray taliya fadhi taliya muxuu fadhi ciise muusa qolba ka soo furateen dhamaantii waa caayisin ay dhala weeyaan taliya fadhiye waa sidan lacag buu la joogi magaranaysa ay deega taliya fadhiye caayisin oo deegaanka difaacayay intaan arkay meeshaas u joog waxa kale oo caayisin wiilkii muxuu ahaa kii kale muxuu ahaa maxamed afrika isagana waa caayisin marka waxa weeye